kulankan oo Xamid Aara Isdaafsi ah ayaa ah kii nuuciisa ahay afaraad ee lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana soo abaabulay ururada Sansa SIBM iyo guddiga madaxa banaan ee doorashada iyo gacan ka helaya howlgalka Misom isagoo ka hadlaya furitaanka dooda kulanka iyo ku xigeenka wakiilka gaarka ee gudoomiyaha guddiga midowga Afrik Simon Malonga waxa uu ku baaqay in la sameeyo ololad dareen gelin aad u weyn saran lagu qaadayo wacyiga dadweynaha ee ku aadan muhiimadda ka qaybgalka hanaanka doorashada The law related to election. Dadkan waxay qabaan baahi ah inay ogaadaan sharciga la xiriira doorashooyinka isu diyaarinta hay'adaha ee qabashada doorashada. Sidee ayaa lagu dooran doonaa dadka laga tirade badan yahay? Waa tusaale ahaan, waa in aan dadka barnaa la socodsiinaa sida hanaanka doorashada uu noqon doono. Taasi micnaheeduna waa inaan helnaa hab waxbarasho oo madani ah oo mugle. Everywhere, in all corners of the country, from Mogadishu to the border with the Ethiopia ka qayb galayaasha kulankan ayaa doodo kala duwan ka yeeshay waxayna kala doodeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka socday saraakiisha guddiga madaxa banaan ee doorashada arrin muhiim ah gaar ahaan diyaarinta sharciiga doorashada Usmaan Muhiuddin Mucallim ah gudoomiyaha ururka Sansa ayaa ku baaqay in doodo dheeri ah laga yeesho sharciiga doorashada oo iminka hor yaal aqalka sare waxay la tahay inaan arintaas inaan ka doon inay mudan tahay oo aan ka doodno kana hadalno runtiina aragti wanaagsan oo ku jahan sida qaabka doorashada u dhici lahayd iyo waxa suurtagalka ay ku noqon lahayd inaan maanta ra'yigeena aan isku biirino oo ka doodno doodan ay ka soo baxaan waxyaabo aan dhihi karno waxa suurtagalka dhihi karaa in doorashada inay dhacdo sidoo kalena la xaqiiji karo qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay Mithi Sahra Mohamed Ahmed oo ah la taliyaha xagga sharciiga ee ururka haweenka SWDC kuna hadashay magaca haweenka ayaa ku boorisay in xisbiyada siyaasadeed isdiiwaangeliyaan waxayna ku celisay baahida loo qabo metelaad badan oo dumarka ah meeshan ka fikirno dhalinyaroy macal baarlamaanka nolol joogo jidka u fiican oo u fudud oo qaadan karno inaan fiirino annaga codka iska leh baarlamaankana iska male dawladana iska male reality haddii laga hadlo bulshada rayidka iyo bulshada Soomaaliyeed waa Saciida Aadan Cali oo ina ku hadlaysay magaca dhalinyarada ayaa ka hadashay dhibaatooyinka soo wajaha dhalinyarada sida amaanka shaqo la'aanta iyo fursad yarida waxayna ku boorisay dhalinyarada inay kordhiyaan ka qaybgalka siyaasadda maxuu fursad u siiyay in la dooran karo asna wax dooran karo sababtu waxa waa sharciyan wuxuu qoraa 18 sano samaa sideed iyo toban sano markaa jirtid inaa wax dooran kartid laguna dooran karo sharciiga markaa ka eegna markaa waxa jirta fursad ah in aanaka wax dooran karno nala dooran karo si taas ah u xoojino waa inaa qayb ka nahay waa inaa ku jirno oo door ku leenahay oo ma taqaana shaqada socota qayb ka nahay not hadhow in lagu soo dari doono adoo had ku jirin si taas qayb ugu noqono maxaa la karba inaa isku tiirsanahay platform sameysano discussion keenan uu noqdo mid u dooday dhalinyarta iyo activities-ka iyo waxa ka maqan ugu dambeyntii Saciid Xaashi Warsame oo ka tirsan guddiga madaxa banaan ee doorashada ayaa hoosta ka xariiqay habka daahfurnaanta oo waxba qarsoneen ee doorka ay ku leeyihiin guddigaani annaga ama commissioner ha ahaano ama gudoomiyaha ha ahaade xanniba haya waxaanu ku soconaa annaga sharci sharci ayaanu ku soconaa ka soo baxa hay'adaha sharciiga suubiya oo ka mid yahay baarlamaanku wixii hadii aysan sharci ku soo bixin ama ay sharcigu ku soo baxo wax khilaafsan oo aan u khidmeynayn muxuu ahaa haweenka ama dhalinyarada ama wixii la mid ah aan u khidmeynayn annagu sharcigaas ma dhaafi karno waayo kaas ayaan ku shaqeynaynaa meesha ay marka ay ka qaldan tahay waxa weeye in dadka haweenka laftigoodu inta sharcigu uu yaalo uusan soo bixin ay ka ololeeyaan Abdul Asal Gule Shabeel TV